بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو وعن او ونكسن داود اللي دلكين بمالكستو أجوكتان هالكني ومرغاتي تيفي كسو دوادة برامشك فلانقين تحوكتا عالمك برامشك داود اللي انتبادن وحينو دي ردكو سارينا وراركي اقود دنبيه داقالة علوسة دحمرية سومالي داية عنفرتا عنفرتا او قصاري او بدنا لسو قارسية ايو حالة دا او ميل ادك مريسا قطبك لنا واندين هنا امرك لسو دوادة dagaalka u dhaxaya Soomaalida iyo Canfarta isla markaana sida xoogan uga soconaya garbaciisa ayaa lagu soo waramayaa in halkaasii uu ka dhashay qasaare aad u xoogan. Qasaarahaasina intiisa badan waxaa la soo gaarsiyay ciidamada Canfarta. Wararkii ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in ciidamada Soomaalida ay ku sii siqayaan magaalada, inteedii badneedna la sheegay inay ka dhigeen qayb ay gacanta ku dhigaan qayb dagaalka socota iyo aag ay hareereeyeen. Ciidamada Canfarta ayaa bilaabay dib u gurasho xoogan dhufeysadii ugu waaweynaa iyo godadkii ay ka dhex qoteen gudaha magaalada. Badankood ciidamada Soomaalida iyo booliska ayaa gacanta ku dhigay kadib markii ay ugu daateen, halkaas oo la sheegayo in ay ku dhinteen in ka badan 60 ka mid ah ciidamada Canfarta. Sidoo kalena ciidamada Soomaalida waxa ay gacanta ku dhigeen sanad ciidan oo ay ciidamadaasi ku dagaalamayeen. Dagaalka ayaa ah mid aad u qarar, waxaana la isku adeegsanayaa hub aad u xoogan. Sida wararku ay tilmaamayaan, ciidamada Soomaalida ayaa ku guuleystay sidoo kale in ay gacanta ku dhigaan bar muhiim u ahayd ciidamada Canfarta oo saldhig ahaan ay u sameysteen markii ay magaaladaasi qabsadeen, halkaas oo ciidamada laga hagayay, waxaana ay gacanta ku dhigeen dhammaan qalabkii bartaasi yaalay iyo gaadiid dagaal. Sargaal sare oo ka tirsan Liyu Police waxa uu u sheegay warbaahinta gudaha in dagaalka uu yahay mid wili soconaya, isla markaana aanu joogsanayn ilaa inta ay ka soo afjaraan Canfar gacantana ku dhigaan guud ahaan deegaanada Soomaalida ka maqan. Dagaalka meeshii ugu adkeed ayuu marayaa. Canfarta waxa ay ka taagan tahay mar unyaana badbaadiya. Innaga waanu sii wadeenaa oo ma jirto cidaan dheg jalaq u siin doonno ilaa aan goboladeenna ka xoreyno, ka saarno Canfarta, dadkeenana ay dareemaan neecaw qabow, ayuu yiri sargaalkaasi. Warbaahinta taageerta Canfarta ayaa iyana waxa ay soo qorayaan in dagaalka Soomaali aanay u soo kala harin, isla markaana ciidamo fara badan laga keenay gudaha Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in ay ciidamada Soomaaliya ay dagaalka kaalin ka qaadanayaan. Sababta warbaahintu waxa ay ku tilmaameen in ciidamada Liyu Police awooddan iyagu aanay ku ogeyn, balse awooddan awood ka dheeri ah ay la socoto. Hase ahaatee, xaqiiqda ayaa ah in ciidamada Liyu Police ay iyagu dagaalka si saf ballaarana u galeen, isla markaana markan la siiyey amar ah inay gobolada soo xoreeyaan. Dowladda Federaalka Ethiopia waxa ay doonaysaa in ay dagaalada joojiso mar haddii Canfarta 10 loo dhigay. Hase ahaatee, hadda meel waan laga galo xaaladda ma joogto oo ciidamada Liyu Police waxa ay doonayaan inay soo afjaraan oo ay soo xiraan xuduudahooda, kana saaraan halkaasi ciidamada Canfarta. Dagaalka ayaa sidoo kale loo baqayaa in gobolka Canfarta uu u tallaabo oo deegaanno kale iyagaba laga qabsado mar haddii ay dhibaatada joojin waayeen. Heshiisadii hore uga dhacay magaalada Addis Ababa intoodii badnaa waxaa ka baxay ciidamada Canfarta oo dad rayida laayay inta weerar ku soo qaadeen deegaanada rayidku deganaa. Maamulkii uu hogaaminayay Cabdi Maxamed Cumar oo isagu xiran ayaa dhibaatadan ugu weyn u horseeday dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool. Sababtu waxa ay tahay isaga ayaa Canfarta u saxiixay deegaanadan kuna daray dhulka Canfarta. Laakiin maamulkan cusub ee uu hogaaminayo Mustafa Cagjar ayaa arintaasi doonaya inay dib u soo celiyaan, isla markaana Soomaalida ay noqdaan kuwa ku naalooda dhulkooda. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer mas-uuliyiinteeda waxa ay la soo hadleen hoggaanka sare ee maamulka dowlad deegaanka iyaga oo farayay in dagaalada la joojiyo. Laakiin maamulku waxa uu u sheegay in dagaaladan aanay joogsan karin sababtoo ah Canfarta ayaa heshiisadii ka baxday oo weerar iyo duulaan soo qaaday. Sidaasi darteed, haddii dowladda Itoobiya ay doonayso in dagaalada ay joojiso, ay qasab ku tahay inay ciidamada Canfarta halkaasi ka saaraan oo ay dib ugu celiyaan deegaanadooda, markaasna xalka la gaari karo inta ka horeysase oo dhul Soomaaliyeed Canfarta gacanta ugu jiro in dagaalka aanu joogsan doonin. Xaaladda waxa ay tahay mid aad u kacsan, garbaciise markan waxay u muuqataa mid lagu kala bixi doono saacadaha soo aadan.
ciidamada New Booliskana waxay u muuqdaan kuwa dardar ku socda, iyadoo dhinaca kalena shacabka ay taageero xooggan u muujinayaan ciidamada New Booliska kuna dhiirigelinayaan inay dagaalada sii wadaan, waxaana dadku ay yihiin kuwo ka daba wada ciidamada raashin iyo agab kale oo ay ku dhiirigelinayaan. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo kordha dagaaladan, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Allaah awood leh uu raali ka noqdo. Markana aynu eegno weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanku ku qaadeen caasimadda Afghanistan ee Kabul ayaa ka hortagay weerar kale oo ismidaamin ahaa oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Mareykanka. Weerarka ayaa lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ugu yaraan hal qof oo xiriir la leh urur goboleedka Islaamiga ah ee Afghanistan, sida uu sheegay taliska dhexe ee Mareykanka. Mareykanka ayaa ka digay suurtagalnimada weerarro kale maadaama daad gureynta dadka ay sii dhammaanayso. Weerar banbaano ah oo Khamiistii lasoo dhaafay ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kabul ayaa waxaa ku dhintay dad gaaraya 170 qof oo ay ku jiraan 13 askari oo Mareykana. Ururka la baxay dowladda Islaamka Khorasan ISK ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Mareykanka ayaa aargudasho ahaan wuxuu isna gelinkii dambe ee Jimcihii duqeen xagga cirka ah uu ka fuliyay bariga Afghanistan, waxaana uu tilmaamay inay dileen 2 xubnood oo sarsare oo ka tirsan kooxdaasi. Axaddii, Kabtan Phil Urban oo ka tirsan taliska dhexe ayaa sheegay in Mareykanka uu qaaday weerar kale oo bartilmaameedsan oo lagu fuliyay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn, kaas oo loogu talagalay in meesha looga saaro khatar ku soo foodle garoonka diyaaradaha ee Kabul. Waxaan ku kalsoonahay in aan ku guuleysanay duqeynta bartilmaameedka ahayd, ayuu yiri isaga oo raaciyay. Qaraxyada labaad ee gaariga ka dhashay waxa ay muujinayaan inay jiraan walxo qarxa oo aad u badan. Ma jiraan warar sheegaya inay jiraan khasaare soo gaaray dad rayida, ayuu yiri Captain Urban. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar badan oo sheegaya in qarax xoogan laga maqlay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Kabul. Sawirada qaar ee lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya daruuro madow oo qiiqa oo ka kacay dusha sare ee dhismayaasha. Saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaa goorsii horeysa sheegay inay heleen hanjabaadyo gaar ah oo lagu kalsoonaan karo oo kalena garoonka diyaaradaha, ayna militarigu sii wadi doonaan in meelaha looga baahdo ay ka fuliyaan duqeymaha bartilmaameedka. Mareykanka ayaa dadka kula taliya in ay ka fogaadaan aagga, inkasta oo waqtiga uu ka dhammaanayo qof kasta oo weli isku dayaya in uu helo duulimaadyada dadka lagu badbaadinayo. Waqtiga kama dambeysta ah ee howlgalka daad gureynta ee ku eg 1 iyo 30 August oo ku beegan maalinta berita ah ayaa waxaa ku heshiiyay Mareykanka iyo Taaliban oo hadda gacanta ku haysa inta badan dalka. Dhanka kalena, Axaddii booliska caasimadda Kabul ayaa sheegay in ilmo yar lagu dilay gantaal lala beegsaday guri u dhow garoonka diyaaradaha, waxaase caddeyn faahfaahinta ku saabsan duqeyntaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa Axaddii la kulmay qoysaska 13 shaqaale Mareykan ah oo lagu dilay weerarka Khamiistii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kabul. Mr. Biden ayaa ka qayb galay munaasabad loogu baroordiiqayay dhibanayaasha oo lagu qabtay xerada ciidanka cirka ee Delaware. Marka laga soo tago shaqaalihii Mareykanka ee lagu dilay weerarkii banbaano oo ay sheegteen kooxda ISK, ayaa waxaa sidoo kale dhintay dad badan oo reer Afghanistan ah oo saf ugu jiray garoonka diyaaradaha, iyagoo rajeynaya inay dalka ka baxaan. 2 qof oo British ah iyo ilmo uu dhalay muwaadin reer Britain ah ayaa ka mid ahaa dadka ku dhintay. Inta badan kooxdan ayaa la rumaysan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan gobolka lagu magacaabo Nangarhar ee Afghanistan, kuna yaala bariga Kabul. Gudahan daawadalinta aynu kusoo gabagabaynayna barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idin kaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.